markabka MV Baraco ayaa xalay markale ka shiraacday dekedda magaalada Berbera si uu xoolo nool u gaarsiiyo dalka Saudiga oo isugu jira geel iyo ari. Inkastoo markabkani sida ay ganacsatadu jeegeen marar badan soo celiyay xoolo uu ka qaaday dekedda Berbera, sida ay honkay bal u cadeeyeen ganacsatada xoolaha nool ee lahayd xoolihii u dambeeyay oo soo celiyo bilowgii bishani oo dhammaan 60,000 oo neef oo ay qaarkood kasoo dhex baktiyeen, khasaare kasoo gaarayna ay qaarkood aanay ganacsatadani wax la bixiyay jirin khasaarahaasi, islamarkaana waxa ay xaqiijiyeen inuu dhowr jeer oo hore xoolahooda soo celiyey, islamarkaana laga shubay lacaga adag oo shaybaarka maxjarka iyo weliba noolkii markabka isugu jira oo iyagu isu qabeen, islamarkaana aanu markabkani bixin xoolihii ku leeday intii ay saarnaayeen. Mas-uuliyiinta maxjarka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iska daa waxa ay ka qabtaan khasaarihii hore ee bay yidhaahdeen ganacsatadani, haddana waxa ay saareen xalay xoolo kale. Markabkan ayaa lagu eedeeyey inuu ku yaraayeen hawaayadaha naqaska, hayana dhibaato xoolo shaybaar la mariyey, islamarkaana laga qaaday lacag iyadoo uu maxjarku lacag adag ka qaato ganacsatada qaar ay haddana si dhib yar u soo noqdaan. Qaar ka mid ah ganacsatada maxalliga ah ee dalka ayaa ku eedeeyey ganacsade carabeed oo ay sheegeen in Al-Jabiri adeer u yahay in ay ku leeyihiin lacag dhan $150,000 oo dollar. Ugu dambeyntiina, ganacsatadani waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland in ay wax ka qabato dulmiga iyo khasaaraha la soo darsay bay yidhaahdeen, islamarkaana ay siyaasad cad lagu cadeeyo khasaarahaasi cidda tuurta u ridanaysa haddiiba uu mar kale dhaco. Kariim Siciid Saalax, Hon Cable TV, Berbera.